koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar ba ku hanaye halka soomin dhageystay dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan war kalamaan ay waxa la yiri geeyigeena sidii uu uga baxay geedkan garan waagu wax weyn baa iskaga keen gadmaday garashadeenii gadaal noqosho mooye ma jiro digi hore gob hadaan ismoodniyo inaan dawladnimo gaarnay garaadku inaga maamula wali gumaystiye gacma daalis weeyaan waxay naga gadaayaan geedkan garaweyni geedkan garaweyni aan tin ingilay wal gorade wari ala goroba leere guliba geedo may dheeriya gudaashay geed kale ma ka baho madeeyo waa runta waxa se kale la yiri guuxiisa mood gobinaad ku tahay geeska afriko warnikan geedka ku marmarsiyoonaya anigu waxaan dhihi lahaa adigoo garaadka geyigaad ku nooleyd gobka beeran karayaad garan waa abuurtee soo guul kamaad helin gobaanimaadu waa geed aan gaal iyo islaam gacala ku siinayn gundhigiisu waa kaa ninkii xil ugu nuuso war gobanimadu horta waa qaali hase ahaatee inaanan weli gacan ku ahayn baa muuqata war abwaan cali ducaale wuxuu yidhi gobanimadu waa shay asliya iibsan lagu waaye afka lagama sheegtay lafay oday u gaadha afka lagama sheegto adigoon jacayl arag looma uu xumaade warwarkayga dhex gelinine inaanan gob ahayn waxaan ku ogaaday maalin kasta waxaan sagaara ka didin oon annagu xallisan karno ayaan ajaaniib isku dacweynaa kii ugu dambeeyo shala dhacay mas-uuliyiintii ka hadashay nin kastaa nin buu eedaynayay mas-uuliyiintii dawladda u hadashay waxay dhahayeen xaaladdu meel fiican bay maraysaa wax naga hadlaysanina ma jiraan laakiin kooxa qaran dumisa ayaa finna ka shaqaynaya mas-uuliyiintii maamul goboleedyada ilmo laanna waxay dhaheen doorasho la qaba karo iyadoon qaladaadka la sixin ma jirto wax badan baana qaldan eedda ugu weynoo labada dhinac isku haysteenna waxay ahayd guddi wax laga bedeli karo iyo gobolka gado wax laga bedeli karo iyo wax ka sii yar oon sagaara biis ka dhihin war aan helo may leeray uurkii uqdudka buuta fiiga kiyaase laari walaaga saatishaagaas walqiimo leh mee walaalkee liikor laakiin guhaadwiina antiyaala war shalay shirka waxa ugu kululay waan ku ogaaday inaanan xor ahayn guddoomiyaha guurtida beesha lixaad suldaan geeddi gaabow khudbaddii u jeediyey oo ahayd haddaan ahay dowladda maraykanka dhaqaalo badan baan soomaaliya ku bixinay mana aqbali karna maanta in isbarbaryaac iyo foodo la abuuro sidaa darteed doorashadu waa inay u dhacdaa sidii loogu talagalay ciddii dhinac uga leexata tallaabaan ka qaadaynaa umana dul qaadan doonno warnamiyowlan oo deegsi oo sagaawe oo jidbaaris degana niman safar injeedan oo waana baahna ku kordhiyan madaasa weli baareena niyow safara en waan eeda baahanayn hayt hanadhowaa eren markaasa meere hadhowaada badar walaagii la aragow ani siinka dharje intii infadheeda waari madi walaagii badar ee gurigii la aragaay berkoshay usaan karyay hooranka baagi yanamanta baahalay dilootay lama goorba hoose eren dherigni yeeren madaasa ma isu beega saasanahe ul wiil intii aan qaaday iritin la fadheedi isugo horidaasan binayna geeki irtu madinaanka dhiibtan lamisinka shal weele waari marka suldaan geedigaaba usahayay nimantun jiig jiig joni baatay hobyo sidii sahan raha waayan yaa weylag beeroy war dad badan oo soomaaliya waxay qabaan safiirka maraykanka soomaaliya u joogaa inuusan siyaasaddan laysku haysta dhexdhexaad ka ahayn oo qaybaha ishaya qayb ka mida la jiro war safiirka qatar ma dhexdhexaad uu ka yahay war ninka lagu wareeray siyaasaddiisa waa safiirka ingiriiska warkiisuna waa cadday waxauna yidhi ama farmaajo ha yimaado ama nin kale ha yimaadee doorasho xalaala inay dhacdaan rabnaa dalkuna hore u socdo war safiirka qaramada midoobay james swan lafdarkiisu wax ma qarin wuxuuna yidhi hanaga dama meeraysanine waxaan idinku amarnay furiya war walaysangan iska noojina siin sheege mar hore may leeray umudi taladu waayta wadan taliye marka suldaan geedi onay james swal lunki oo dhowaan duuga war calaa kulli xaal ciddiinu taageeraya u malaysay iyo ciddiinu ka soo horjeeda u qaadatayba suldaan geedi gaabow asagaa dalka taladiisa loo daba fadhiya war suldaanka aa sheegteen taraama soo dirsadee annagana ma noo taliya aryaadhaha goorey midiyo calool ku tagtaad weligii baqay la dhaa ma jirteene ma waan hore loo dhihin
وحتاج إلى ما تكسادي في ما دادا لا توسيا وحتاج إلى ما تكسادي في ما دادا لا توسيا هاي وردل سفير رشي شيء شغدي يسودان وشرع الديدة لهين شراكة اللي راه شكدي إن يريستا وربو أن عبد الدوح يوسف هدا كهربوحو يري سفير هذا حيب تدقي صومالي أقون سنين سؤال ويه محاي حالانك سمين ايا ورجنرال قحود لي راهدو بلد وينك الدقال لم ايا وجبهد دعي القال كسم ايستي ما أبو عبد الدوح أودي راي أروا أملي وريا قوضة حميادي لوذين وار دولة دواتي سفير كي يكو حناقضي نو قران دو قوري چرتي محاي خود عمية تمر لكتي وار آن الوال موشي دولة مركية نون قرادة تدك راسي قبرة هايتي حتي ايبا فول ايه وروحان مغلي تري دعتها يا محايد دلي ورور ميسان مشرح مدحوين عبد الكريم قولد او كاقب قلي برامش كله وقوم اقعد دري بعد قابك هو قامية صوبان وحبطان او كهدلي اني او قامية صوبان ايو ايري وارحيل كايق هدان قدام ايو اسعسيلي يا ميو يري ولا ليالو دورنا انا واحد انتصايا امو يري وشين ايد هيبتا انا ايقا هذا كرتان ميو يري ولا ليالو وحيد هيبتا سيدا داتك غارك انا واسكول لكي ما هي ميري ورور كايق هدا حقليني عبد الكريم قولد سيدا وحو صعدان هدا وحل لقا بدلين لما دولو انا نسمع سوا عدهاي وار لما جيك هوا بسن شدان تي دوفون لها تطياني بد بادي اسوا بالدقان اونا اراد باهد السومالي دول نمد اي اقبتو وابلارن تهلاو كيرنا كمو فيلنا اريانا شعب قوان نبتوضا اي خرانواتي لو يروح نبلا ايها انت در ابوالا سو ناف نافا وقام نباتا كلا هدان الله ابورا وار عبد الكريم قوليد وحا وحل لقا ويدي دورشدي اسوا مدحوينها المدوغة الدلقة كدعضي وحانا اللي يرددك قار ايهو صلاة كمغن ايه كرسي قوذي اللي قاطي قارنا ايهو كرسي قدون ايه اللي دلي مركب محاد كدي دي سين شلا ساسا ما يسينه ما انت حديثي دي او كلالا سمايه وحونا وقتشوا بسواشا دي ناريكوات كيهي اللي بان دي قل مدوغ مرخاتي وحان لقايا هاي معارض ايه محافظ بيني كسوبحين دورشا دي اللي بدي كون يلحية طبان كينا اللي بان دي كسوبحين هذي محافظنا تاغير سنة هان لها هاين فرمانتا صوما بيحي لهاين ورمشرح عبد القري قولت وحالا يري مرنا وزيرا تسكعششي مرنا مدحوين هداد هدا مدحوين صوماليا نقطو ملغيها باينا تسعششو وحونا كو جبابي انا تسعششا اي وحايا كميتا مسولية وحانا كحونا انا تسعششو اديوان وحبقى مكر انا كرسي وسكو نجيسو وعلى كل حال دود دي حالي عبد الكريم قولت ويس دفاعي لكن حارونتا تلسو تشاهد انت وحا كلتا لين لها برمامج كان يدهان بعد قوب كهجاميها صوبان مدحوينه فرماچوينه سو فريسيان سي سغنا فرت سنه سو سوتا و هو قبان لها وخ لوغه ويديو ور مدحوينه فرماج هدا كور و هو شيغي فرت سنه هدو دمس انه سن ترتم دونين الا هدا انه مشرح يا كوما دواقد مركه تل سو جدنت ما خربان فرت سنه لا سو داف وحان لا برنا فرت سو سوتا لا ويدينا مخيين ور مدحوينه فرماجو هدي او قيب غلا برنامج كاس مبديدي سوالوغ يا وحو شيغي لهاينا وعدهي وحانا كميدا دلكان ميل فوغان ككيناي دولتيدو واتي اوغو فيعنيد ودولتي شعبك دلنيردن وملكي لياشا دلكا مركي او ريسي خيل سسران سيناي ورعيدي دولدان كارتيمادا غان بيران كو قوانا ميري ور مدحوينه هدي برامج كان لوو مرتي قادي لها وحان كبقيا سوالها لا ويديا قاركود ان اورن لها ولا لغا رالها سوالشاس وايغو ادغتاي كما جوابي كرو وردمنكا عارونتا تلا سوجيدينتا soomaaliyeed la baxay hoggaamiyaha suuban oo aheen ka saraadinayaan dadka ay ka dhaxraadinayaan inay ka mudan yihiin laga yaabay ayagu ma iska dhaxraadiyaan oo su'aalo isweydiyaan ahmed leero taas runtaa ah abukaata dalaba ka dhax jiray su'aalo weydiyaan antii ka jeesadan aryaadha guray haajiya xarunta gudoomiya ka ah asaga ma weydiyaan horta sida oo wax u qabalahay war saciid qarsheel wasiir soo hajray ma weydiyaan madaxweyne waa saahilahay aryaadha abdirahmaan dinari su'aalaha dadka weydiinayo ee hoggaamiya suuban ku raadinayo mu isagu suugto is weydiyo war xarunta tala soo jeedinta waxa kamida maxamed maxmuud guuleed gacma dheere wasiirki hore arimaha gudaha kadibna afar iyo labaatan saac raisul wasaare aha kadibna madaxweyne si dhacay raisul wasaare u magacaabay markaa asagaba hoggaaminta suuban ma laga baaro war waxa dhici karta soomaalidu hoggaamiya suuban meeshay ka raadinayso inuu san jirin oo kamid yahay kuwa gaari gacanada ku xamaalanaya war madaxweynaha turkiga hor dugan oo ah hadda hoggaamiyaha dunida muslimka ugu fiican gaar gacan oo wada jiray
war Brazil madaxweynaha horumarka gaarsiiyay balash loo ahaan jiray baa la yiri war madaxweynaha Soomaaliya farmaajo asagoo albiitir ahaan jiray haduu madaxweynuhu albiitir hore ahaan jiray muxuu firin bigii xilibaanka baarlamaanka ka dhex yeeriyay u dhibsaday warna miyuu firin baaba firirig lisi stop aan dhiganta ha madwiinaad stop ta diiday arwa madaxweynaha wax ma kala ogidaa ninkii yiri Sheikh Sharif asay stop warna Soomaaliya ka xirirka la sujara ka sheekaysanaya ayaa nin socda u yimid markaas waxay weydiyeen xirirka la sujara ee safaaradaha la kala qaatay wax ma ka ogtahay markaas wuxuu ku jawaabay waxa hadda la sujara ka qeylinaysiin anaga saddex sano iyo bar ka hor ayaa dawladdu xirirka noo jartayo jidadkii naga xiratay warsheeka ba sheeke keentahay sheekaha sheekaan ku soo xasuustay wasaaradaha ka mid oo aanay sheegayn shaqaalihii oo wasiirku la shirayo ayaa nin shaqaalaha ka mid a wasiirku u yeeraa la yiri markaas wuxuu ku yiri adiga ayaantan hotel jasiira maxaad ka doontaa wasiir kafee aan ka doontaa buu ku yiri markaasuu yiri wasiirkii war meeshaas maxaad ka doontaa mucaarad qarandumis aa isugu tagee markaasuu ninkii shaqaalaha isagoo yaaban wuxuu ku jawaabay wasiir hotel jasiire maxaad ku diidee ilatira yaaba la tagaay war waxaan ku riyooday uhuru kenyatta yaabay axmed oo heshiiyey kadibna madaxweyne farmaajo soo wacay kadibna u sheegayeen inay taageersan yihiin kambaynkiisa doorashadan ay ka wada qaybgalayaan kadibna madaxweyne farmaajo isagoo faraxsan oo shir jiraayd qabanayo kadibna uu leeyahay waxaan ogaanay dhibaatada dhan ee soomaaliya meesha ay ka jirto iyo cadowga ugu horeeya ee soomaaliya inaysan kenya iyo etoobiya inay jabuuti tahay war nin kalaas nagabay ku riyoodaa wuxuu yidhi haddii ay heshiiyaan iyagu hure iyo aabi farmaajana haleel loo waco kiyan hadin aado dabadeed waraaq la hordhagiya halu saxeexayo wixii laysku haystiyo baddii la ysku haaraamay hawraarsan inuu odhanayo hadar ka yeelayo iyo inuu hakado labada waan u hubsan doona warluul maxamed sheekh cismaan waxay tiri madaxweyne waa ogtahay xilligan oo kale markaa kambaynka ku jirtay nairobi aan wada joognay kambaynkaagana halkaasaan ka samaynayna marka faragelinta kenya hadda ma bilaabane xilligaasbu waa jirtay maxaa shala xalaaleeyo maanta xaaraan ka dhigay warluul maxamed sheekh waxay madaxweynaha su-aashay madaxweyne goormaa kugu dambaysay istaadio muqdisho xaflad kastoo lagu casuumase cabsiyaad ugu baaqataaye afar sano aada kadiba sideed wax u wadaysaa warinintaas waxaa kaloo tiri dalkan dagaal ka dhici maayo afartaa sano haddaad dhammaysata madaxweyne haddaa inta heshaasto adugu ka tegi wayso kursiga annagoo gabdho kaliya oo ragna soo raacin ayaa nagti kaasoo qabanayna ahay tiri warluul ma musharixiinta ka mid tahay qof xisuga iyo xanaaqsan bay u ekayde warwar ma haysiina guddiyada la magacaabay ee dhinac kasta muranku ka taagan yahay guddi kasta oo wuxuu guddoomiye ka dhigtay nin wariyaa haddaan ka hormaro guddigii doorashada ee dowladdu magacaawday waxaa guddoomiye looga dhigay nin la yidhaah maxamed xasan ciriro oo wariye ahaan jiray guddiga kale xalinta khilaafaadkana nin cabdulaahi abyan la yidhaah oo isaguna wariye ahaa jiray guddiga musharaxiintu magacaabeenna yuusuf xasan mursalo wariye ahaa jiray ayaa guddoomiye looga dhigay marka waxaan la yaabanahay wariyaasha maxaa la isugu diraa oo la isaga horkeenaya war waadan fahmine wariyuhu waa gaandari siyaasadeed war wariyaashu waa seef laba af leh amay dalka uga daraanba wariyaha inay dejiyaanba waa dhici kartaa war wasiiradii roob la magacaabada shan wariyaha ku jiray sanadkan ma wariyaashay ka shidan tahay wariyaha haqdhoor wariyaha haqdhoor ba eri jarteena ma dilla haqdhoorinima intaba dareertaan niman yow war dowladda iiraan maanta dil toogashaa ay ku xukunta wariyahay kicin dadweyne ku eedaysa warwar ma haysaan puntland sicir bararka ka dhacay koobka shaaha 19,000 buu marayaa baa la yidhi intaan danishila soomaaliga diidinna 4,000 buu ahaa baa la yidhi kadibna dan yarti waxay ku bannaan baxeen intii dani joogay dab lama shidan warwar ma haysiina dowladdeennu waxay tiri dadka haysta baasaboorka kenya ee soomaaliya usoo safraaya waa inay safaaradaha fiisaha ka soo qaataan waraayan baraducaale ma baasaboorka soomaaliya la sii waa ku unsaha aloqaada war ninkan faarax macalinina difaaca nabad iyo nolol jilbuhu ku murxeen ma fiisi etoobiya ka soo goosanayaabaa tiraahdeen war calaa kulli xaal nimayo hana daalinine baashaan waa layswareerinayaaye hadda xaggee wax u socdaan aad maqasheen aryaanaha samigay cabdulle oo la yaabay berkay wax u socdaan fahmina waayo waxa uu yidhi
nimbukayo bistisaha nimbahan logu dibaybat nimbukayo bistisaha nimbahan logu dibaybat kadibna abdullah makuunayne sasuuna meesiga iskale arawa bahanyay war shacab garanjeeriye quraan akhrisay bilaabeen oo ka haram nafta oo kaantayna ka duceysanayaan ee reer muqdisho duceysta war wixii daranba waa laga duceystaa wax daran badan ba jiray ka duceysta duceysta oo hilib ku duceysana haashin Wara ya dadii bosadii abuusan wara ma joojin bara amal umma joojin wara bosaladii